dadlan ama dunidhan ama qowmiyad dhan oo soomaali la yidhaahdo tuugsi bay ku jiraan. 24 saac marna waxay leeyihiin roobab baana la tegaye, ha naloo kaalmeeyo, teenlaan u baahannahay, fatahaad baana qaaday. Marna waxaa la leeyahay majaaciyo abaar baa jirta, waa baahannahay. Madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud dad baa waxay yidhahdeen waa dhintay, waa kan isagii oo hadlaya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal uu hadlayo. Waxaadna kaga bogan doontaan daadihinta hadda aan idiin daadihinayo barnaamijka. Dadka Soomaaliyeed oo wada silicsan, daafaha caalamka ubadka qaar lagaga qaadanayo, qaarna ay ku dhibaataysan yihiin, war waxaan goormaynu ka baxaynaa? Sidan aynu nahayse goormaynu iska bedelaynaa? Waay sabab maxaynu dadka uga harsannahay? See ku dhici kartaa dad dhan oo bini aadana inay 12 bilood qaybna ku jiraan ha nala soo gaaro daadad baa nala tegay oo roob baana baabaashay, qaar ka midna ay ku jiraan abaar iyo roob la'aan baan roob un lagu tuugsanayo, ilaa madaxweyne maamul goboleed meel kasta shacab kulli dhammaan dad. Laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco uu ka dhib yar yahay, adoon tallaalin markuu kugu dhaca nala dhihi jiray, laakiin hadda annagiiaba soo aragnay xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin. Dadkaas laaligay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo baahi baa haysa. Waxaa nasiib darra ah 5 kilometer buu jiraa wabigu wala durduraya hawu biyaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartan ku kulmi jirnay. Waa lakaha midio baro, aad iyo aad ayaad u mahadsantii kusoo dhawaada meel laidinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka asxaabta la wadaagaa, channelka subscribe inoo saara. Waa guddoomiye maxkamadda sare social media, kan waa madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihii uu soo doortay loona codeeyey Xamse Cabdibarre, labadoodii ayaa isor fadhiya. Waaye wuxuu aada uga hambaliyeeyey kana warbixiyey xanuunkii dhibka badnaa oo soo maray ummadda Soomaaliyeedna aada buu ugala hadlay. Bal marka hore arrin kalena waynu ku dari doonaaye, bal aynu dhegaysano. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyada ciidda usbuuca maxuu ahaa xurriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxadooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo alxamdulilah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay, waa run. Cudurkaas COVID-19 laga helay, ugu dambeyn hadda haddii la test gareeyey, 2 jeer laygu celiyey, laybaaray, 2 test laga qaaday, inaan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative ay noqdeen. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadaas iska leh. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ducadoodii iyo baarakayntoodii iyo maxaanku yiraahdaa sida ay maxaanku yiraahdaa noogu soo iigu soo duceeyeen, Ilaahayna ducadoodii wuu ii aqbalay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ayagana inaan u mahad celiyo, waan idhaahdaa waa mahadsan tihiin, ducadiinna waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ummadda meel kastoo ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa alxamdulilah. Maalmaha soo socdana xafiiskaygan si regular ah caadi aan u tegi doonaa. Madaxweyne, laakiin waxaa ka tagtay qaybtii ku habaaraysay iyaga maxaa ugu mahadcelinwey? Qayb baa ku habaaraysa oo jeclayd inaad imatid. Qaybtaa iyaga maxaa ugu hadli wey? Kama hadlin kuwa ahaye shaqadayda caadiga aan wada doonaa. Inkastoo baryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday, dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa wax badan. Ilaahay mahaddii waa Ilaahay ayaa sabab, waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon. Xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay nidaamka muxuu ahay iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. Inuu dhib badan yahay waaba sheegtay madaxweyne, madax dhowr boorka ceshasha miyaa sheekadaad? Xanuun kuma marin miyaa? Wax xanuuna ma dareemin haye. Laakiin dadka Soomaaliye waxa u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga 3 tallaalba waan qabay, 2 caadiga ahayd iyo kii boosterka ahay. Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sukow, tallaalku inuu wax badan itaray. Waa dareemayaa dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan,
ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan waa ku dhiirigelinayaa. Dad badan baa jira oon hal xabo tallaalana qabin, qurbaha iyo meel walba caalamka ka jooga hal xabo oo tallaala aan isku dhufan, iyadoon tallaalkii la isku dhufan baana cudurkii dhammaaday, ayilboorradii laga fasaxay meel kasta bababa kulli. Jarmalka aan tegayo 2021 miyaan mar booqday, 2021 intaba gafuur xirasho qam meel looma dhaqaaqi karo xagga looma yaab silicii rafaad badan buu ahaa, dukaan ma geli kartid. Xataa waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd xaafadaha marka laga yimaado meel suuqa marka lasoo gelayo, niman dhalinyaraha waxay tuseen meel buunda halkaa markaa maraysid gafurku waa inuu ku xiran yahay, haddii kale ganaax dhakab cajiib. Isla magaaladii baan tegay, hadda dukaamadiiga gelaysid maqaaxiyihii wax af kuu xiran iyo wax iswada hadlaaye iyo khalaas, waana meesha Jarmalkuna wuxuu ahaa meelaha ugu daran. Waxaan u malaynaya tareenada la raacayo anigu ma raacin, laakiin tareenada laygu lahaa buu ku haray in gafuurka la xirto. Kuwaasna malaha dee kumanaanka isugu imaanay, laakiin suuqyadii buu furnaa ma garanaya. Kolba un waa wax suulay, wuu suulay tallaalkan. Waxaan u malaynaya kuwa dad badan oo Yurub jooga iyo anuu qurbahan jooga oo aan tallaalayn baa jira, tallaalku marka waxba sheegima maayo. Tallaalka sida hore naloogu sheegay cudurka kaama hor istaagayo, laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco uu ka dhib yar yahay, adoon tallaalin mugu dhaca nala dhihi jiray, laakiin hadda annagiiaba soo aragnay xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin, waxyaaba yaryar waa dareemay oo maxaan ku aan caadi ahayn, laakiin aad uma dareen. Madaxweyne ma sheegi kartaa waxyaabahan caadiga ahayn, qandho badan iyo axmed, laakiin waxyaaba badan aan caadi ahayn baan dareemay. Maxaan ahayn caadi haddii raaci inaad taa raacisid bee. Taas waa midaas meesha ugu haraya. Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xurriyadda, maalmaha dhimman xurriyaddana ilaahay idankiisa waa wada dabaaldegi doonaa. Dabaaldegga xurriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen, aan u gargaarayno oan u gurmanayno inaan aad iyo aad iyadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay. Walaal, ilaa goormaynu ku jiraynaa? Waa in dadka wax la taraa, waa in baryo. Imisaynu ku jiraynaa baryo? inaanu caalamka barayno, imisaynu ku jiraynaa? Goormaa laga baxayaa? Tuugsigu waa wuxuu inoo noqday caadi. Macnaha waagii hore dadka Soomaaliyeed oo dadka gacmaha u hoorsada waa la dhibsan jiray, laakiin madaxweynuhu tuugsi buu ku jiraa hadda. Ra-iisul wasaaruhu waxbuu tuugsanayaa, wasiirku tuugsi buu ku jiraa, maamul goboleedyadu waxbay tuugsanayaan, dhammaan waa tuugsanayaan. Soomaali, Soomaali, magaca Soomaali tuugsi baa raacday. Dayaal aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbedeshay, abaaraha iyo qadarta rabbi ku yimiday ay haystaan, aan u duceyno oon duco ugu darno ayagana in ilaahay roob dallaalo qabo, caafimaad qabo oo barwaaqo wataahay, ilaahay uu nasiiyo dhammaanteen meel kasta oo Soomaaliya ay ku nooshahay, iyo inaan jeebadaheenna wax yarka ay ku jiro aan wax uga quuro haddii aa la yiraa. Dhibaatada ina haysata waxaa ka mid a oo waxyaabaha qofka bini-aadanka isweydiiyo xilliga roobabkana fatahaado iyo balaayo aynu sheegnaa, waxbaa fatahay, intaasoo qof buu loo tegay, intaasoo dilay, dadku teendhooyin bay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin, tuugsi waa la tuugsanaya. Markii la waayana abaaraa jira, intaas macaluul baa laga baqayaa, majaaca laga baqayaa inay macaluul noqoto. Ilaahay amarkiis Soomaali anugu waxweyn bay naga qaldan, waxweyn bay naga qaldan. Dadku tuugsi kuma wada noola, dal dhan oo tuugsi ku nool, tuugsi mushaharka tuugsi lagaga bixinayo, adduunya wax kastiba tuugsi uu ku salaysan yahay, waa cajiib weeye. Dalkeenna dadkii u fakeri lahaa oo dalka waxaan ka saari lahaana looma ogola. Mar walba waxaa la keenayaa oo lasoo dooranayaa dad tuugsigu caadi leeyahay, in aynu dunida gacmaha u hoorsanno oo dawarsanno dawarsi ama tuugsi kaa tiraa oo caalamka gacmaha loo hoorsado oo la baryo.
أمد إلهي أمد إلهي ويكفى كريان يعني وحاس إن مال لحظة أنا ستوكولم لحمر هي وكاميرا قارية كودا كاميرا داس قوية فرتن كران بي أحد قياس دي ولا بدولار وحي ويبان مريا ووددا سنتر كما قال ده إن أنا ما قال إن كل إحدى مرة هو كجد بي لكن وددا سان صارنا البرقسي مركا أن مريا وحنو كمريني صدح أنا إسكرب سعنا يصدح نجهر إيماني لح بنسى إشغل أفنى وحل غيابا هل كي دقيق كل فاضي عقل بعد لا لا يقرش بل إلى ما يقول أرجو عالمكم معناها النوع أي أشقينا يا نوع عالمك أشقينا يا لح لقول أفتي لحدا البرقسي لحدا البرقسي وصدح بقول يلحدا بابور بوحي مريسا 1 minute هلكي دقيقة هلكي دقيقة صدح بقول يلحدا بامريا وهي هي اللي قلت افتاي كوي افرتن وافر يتبان كنت دو بقول يلحدا مركا صدح بقول يلحدا اللي قلت افتاي لحدا دقيقة هل كي ساع كوي لباتن كن يلح بقل أو بابور بامرتي أو لغو لفتي أفرتني يكو بمعنى هل مليون أو كران بيوحي هلين هل كي دقيقة وهل دقيقة هل مليون بقول كن أو دولار بقول كن أو دولار هل دقيقة باي هلان إدنا وحكومة سمين وددا لك بحا وحكي يعني النظام وددا أمري سيد هاي ويقع والمركو تشام كان نقضة كما هالله لكن المركو فسحيني هاي عادي هاي بإنتا سمرتا بحاشا سنة يكون عضا مركان نين هلكي دقيقة هل مليون هلية بقول كنو دولار إنقنا دور سبين نكجيكنا با أيو هوقني با بانا يوالا با با ربا يمي فتحات با دعلي وبيد واسو فتين كو وحي ليهين تين دوين باو بانا ويلكي بو نقلت تكي كورمال درقية كورمال درقية بمعنى وحن وحن لغا كافتومي كرا روبك إلهي باب بحية إلهي باب كينا ما داما إنو لبادة جيربا قاجي سنهاي لبادة جيربا باهي بينا حيسا أما لبادة قوربا باهي بينا حيسا مركة أبارتو جيرتنا واباهان نهاي وددكيني وحن لانا واباهيهين ما أها إن ددكي حولان لسينا يو إلا مدحوين إلا يكو أغوه سي لعقتا صحبي كربان وقرانيسا توكسيقو بلاش كما إيمانا يو وبلاش ما توق سنة يعني وحني هلك أبهرب جرت كون سكرات كسكري جي قاله و دتك وباهين يجا وحكرها وحتى مركا مركا أصل باهين هي نساس على باهين هي هو باهي تاجن مركا برواق قدر عضو الرب كل عنوا عالم كينو قلي يابان الله بذي شرب باهن سبب تكيني سنة واحد تاعي نمن كان ماشي فريه ومدحوين يا شعائي رئيس الوزراء يعد كسبة كما فرديان شرعي سيدا هذا الدلال كان أنه جوغنا النظام كما فرديان نظام كما فرديان لغو مسو الدوري نين كان يتيو لي هاي كرتيبو لي هاي ودن كهر مرينة يوحبو كينية فائدو كينية لغو مسو الدوري لكن واحد لغو سو الدوري غير هبل يا غير هبل يا تقارة هايستا يا العق بحنكرة هذا هو نكيك لو واحد لغو سو الدورتي نيماني قهر إيماني نو أنا قهر مقعهان حقيق سجد إنه يقولون مركا إنتا نلوشا إنه كجرنه أباره إيه بفخري إنه بحمايان
soomaalidu inay isku tashato oo dalkeenna aynu wax soo saarkiisa ku xisaabtamo oo nin walba dalkiisa ku xisaabtamo baa faa'iide lagu heli karaa. dhowrka qof oo dhaqdhaqaaqa samayn kara oo siyaasadda ku jiraana inay u fekeraan dalka inay wanaag sameeyaan. shalay waxaad arkayseen baarlamaankii oo saa isu goosanaya, saa isu cunaya, oo midba midka kaleeto uu rifayo oo hadalkiisa ka kale nafta ka baxda ugu leeyahay. waxaan leeyahay marka dalkan ilaahay baa u maqan, dadkaanna ilaahay baa u maqan. ummaddii 40 sano 30 sano la marayaaye 40 sano kadib baan aaminsanahay in wax isbedeli doonaan sidan hadda lagu jiro haddii lagu sii socdo. intaasaan kusoo gabagabaynayaa. ilaahu naga saar. waxaan idinkaga tegayaa. salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. oo li kulanta.